بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونحسن دعوة ديالي دلكين بمالك السؤال جوكتان هل كان يوم رقاتي تيفي كسر برنامج كان نفلان انت حق تعالم كا بدا اينو داكو كساري دون وحاكم ورركي او بي دقالك قرار ايكا يا ودنك إثيوبيا دقالك او كسيفافا يا السودان dowladda ab axmed oo markan doorka ku ka keentay soomaalida kadib markii warbaahinta dowlada ethoobiya lagu baahiyey qoraal lagu sheegayo in ururka o n l f uu xiriir la leeyahay ururada argagixisada ah sida al-shabaab iyo sidoo kale t b l f maxay tani uga dhigan tahay soomaalida barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada daawada fadlan hadaad nagu cusub tahay nagusoo biir janalka subscribe noosar furaganbaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya mahadsanid aynu ku bilowno warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda etoobiya oo garabsanaya kuwa maamulada canfarta ee amxaarada iyo ciidamada eritrea iyo sidoo kale tibiolof o dhinaca iyadoo dagaalkana uu ku faafayo deegaano badan oo kamid a gobolada canfarta amxaarada iyo xitaa gobolka tigreega waxaana sidoo kale dagaalka uu kusii siqaya dhanka waddanka suudan wararkii ugu dambeeyey ee la helaya waxa ay sheegayaan in dagaalka ka socda gobolka amxaarada uu gaaray heer khatara iyadoo dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hub aada u xooggan inkastoo labii tobankii saace lasoo dhaafay dowlada federaalk ethoobiya ay guulo ka sheegatay dagaaladan haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in ciidamada t b lf oo rogaal celin xoogan sameeyey ay la wareegeen ilaa afar tuulo oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada dowlada federaalka ethoobiya kana tirsan gobolka amxaarada tb lf ayaa lagu soo waramayaa inay qadida dagaalka wax badan ka bedeleen waxaana dagaalka kusoo biiray hub aada u culus oo ay haystaan ciidamada tplf waxaa la arkayaa gawaari waaweyn oo daabulaya taangiyo iyo sidoo kale gaadiid waaweyn oo ay ku rakaban yihiin hub culus oo jiidaa hore ee dagaalka la geenayo tblf na waxay u muuqataa markan in dagaalka ay soo gelinayso hub aada u culus iyadoo sidoo kalena meesha ay ka baxayso ciidamadii koobnaa ee meelaha ay ku weerarayeen waxaana hadda ay u dhaqmayaan sida dowlad weerar ku ah dowlad kale oo kale dowlada federaalka ethoobiya dhankeeda waxa ay sheegtay in t b f shantii bilood ee xabad joojinta lagu jiray ay hub urursi ballaaran gashay islamar ahaantaana ay heleen tiro badan oo saanad ciidana taasna ay keentay inay ku dhiiradaan inay soo weeraraan deegaanada amxaarada iyo canfarta iyo ciidanka militariga ethoobiya afar i labaatankii saaci lasoo dhaafay dhimashada ka dhalatay dagaalada dhinacyada dhex maraya waxa ay ku dhow yihiin sodon waxaana jira dhaawac fara badan iyadoo sidoo kalena au jiro barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka ku dhaqan deegaanada ku dhow goobaha lagu dagaalamayo diyaaradaha dagaalka ee dowlada federaalk ethoopia ayaa lagu soo waramayaa inay fulinayaan duqeyn aada u xoogan waxaana duqeyntaasi lagu soo waramay inay waxyeelo kasoo gaartay tblf iyo dad kale oo rayida kaliya duqeymaha kama soconayaan furumaha dagaalka gaar ahaan dhanka gobolka amxaarada ee sidoo kale duqeymo culus waxa ay ka e soconayaan so dhanka gobolka tigreega magaalada maqale iyo nawaaxigeeda ayay diyaaradaha dagaalka dowlada ethoobiya ku bartilmaameysanayaan ciidamada t b lf ee gurmadka usoo ah aagaga hore ee dagaalka dowlada ethoobiya waxay ku dadaaleysaa inay kala jarto ciidanka dagaalka kaga jira dhanka amxaarada iyo canfarta iyo ciidamada kale ee gurmadka ah inkastoo weli aysan jirin culaysyo xoogan oo ay, si ay saareen amaba duqayntan hakad ay gelisay gurmadka tb lf waxaana t blf ciidankeedu ay kusoo qulqulayaan furumaha hore ee dagaalka iyagoo sheegaya inay gaari doonaan guulo aada u waaweyn dagaalada oo aada u culus weli waxaa soconaya haddana kheyladhaanta ay xubnaha beesha caalamka muujinayaan iyo fariimaha adag ee loo dirayo dowladda ethobiya iyo tblf kuna saabsan in dagaalka la joojiyo weliba si shuruud la-aana geysta kalena Eh, suudan ayaa lagu soo waramayaa in dagaalka ama colaadu ay kusii fidayso waxaana dowladda suudaan ay ku amartay kooxaha gargaarka ah inay ka guuraan xadka ay la wadaagtay ethoobiya kadib markii ay dagaaladu ku fideen aaggaasi maamulka suudan ayaa ku booriyay hay-adaha samafalka ah inay ka guuraan xerada lagu magacaabo xamdiyaad ee lagu qaabilo qaxootiga ethoobiyaanka ah iyaga oo sabab uga dhigay in ay u baqayaan ammaankooda kadib markii uu sii xoogaystay dagaalada ka socda agagaarka xadka suudaan kubanaan qaxooti ah ayaa ka qaxay gobolka tigreeg ee waqooyiga ethoobiya markii ay dagaaladu ka dhex qarxeen tiibyelf iyo ciidanka dowladda federaalk ethoobiya bishii novembar labakun ilabaatankii ilo wareedyo xogogaalah ayaa soo wariyay in iska horimaadyo xooggan oo milatari oo u dhexeeya dhinacyadan uu ka socdo meel u dhow saddex agalka xuduudka suudan ethoobiya iyo eritrea ee deegaanada diima iyo sidoo kale qudhima natiijada e ka soo baxday xiisadan awgeed mas-uuliyiinta ammaanka ee suudan waxay amar ku bixiyeen hay-adaha ajnabiga ah ee ka howlgala xarunta soo dhoweynta ee xamdiyaad in ay e ka baxaan aagga kadib markii ay xoogaysteen iska horimaadyada militari ee agagaarka dima oo xuduul la leh xamdiyaad ayaa lagu yidri qoraal ka soo baxay dowladda suudan ilowareedada ayaa sidoo kale sheegaya in maamulka uu qorsheynayo in uu daadgureeyo dadka rayidka ah ee ku nool aagaasi iyadoo gurmadyo militari oo suudaan ah la geeyay xamdiyaad iyo sidoo kale halka lagu magacaabo khudeemah labaduba xamdiyad waxa ay ku taallaa fashaka oo u dhow xadka ay wadaagaan gobolada kadref iyo kasaale ee xuduudka saddex agalka ah suudan ethoobiya iyo eritreya dagaaladan u dhexeeya ciidamada dowladda ethoobiya iyo xulafadeeda iyo ciidanka tigre oo dhinaca ayaa ku siifiday deegaano horleh colaadda ayaa laga cabsi qabaa in ay isku rogto mid saameysa guud ahaan gobolka geysta kalena dowlada federaalka ethoobiya oo garab xooggan wadooyinkan ka helaysay dowla deegaanka soomaalida ayaa markan waxay u muuqataa inay kusoo jeesatay dhanka soomaalida isla markaana ay doonayso in ururka o n lf lagu timbarayo urur argagixiso ah taas oo dhibaato xoogan ku noqon doonta soomaalida sidoo kalena saameyn ku yeelan doonta guud ahaan deegaanka soomaalida qoraal lasoo dhigay t v-ga ku hadla afka dowlada ethoobia ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda t b lf ay si xoogan ula shaqeyso ururada al-shabaab shene iyosidoo kale iyo sidoo kale o n l f qoraalka waxaa lagu yihi argagixisada t b l f waxa ay si xoogan wada shaqeyn ula leedahay al-shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee argagixisada ah iyada oo loo eegayo warbixinnada la helayo t b lf waxa ay wada shaqeyn la leedahay al-shabaab sheene iyo sidoo kale ogaadeen national liberation front o n l f taas oo ka dhigan in ururka o n l f lagu tiimbaraynayo urur argagixiso ah oo dowladda ethoobiya ay dooneyso inay la dagaalanto ururkaasi haddii taasi ay dhacdana waxaa meesha ka bixi doontaa xasiloonida dowla deegaanka soomaalida inkastoo dowladda ethoobiya markii horeba ama nooce doontaa ahaatee ama tigreygii xilka laga qaaday ama cid si kale kasii horreysaba soomaalida mar walba waxaa lagu hayay gumaad iyo dhibaato aad u xoogan oo mar walba looma jecleen sida qowmiyadaha kale loo jecelyahay oo inta badan waxaa la dareensiin jiray in ay yihiin dad kale oo ka baxsan goobta laakiinse maadaama deegaanku ay leeyihiin aanay jirin cid kale oo lagu bedelo hoggaankiisa kama aanu hadlin arrintan o n nf na hogaankeeda weli wax wara kama aysan bixin laakiin haddii aysan dowladda federaalka ethopia aysan deg deg uga hadlin arrintan oo sidoo kalena آن رالی گرین کبیحین او ولی به میشه لجوس و كان اسلام میشه از رالی گرین تلجوس و قرن و حیکری گن تهای این دولت ده اي رالی کت تهای او واحد بدن ای کو اکتاو حلقو دا بعی تی وی کد دولت ده عرقتی داد داد و ده فضلا قیاب توسط کمیت جن نگور برایمش کن مشكلة نگاین تاز برایمش کمیت حقیقتا نکو کل مدنن نمتقلیو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام علیکم